shacabka ku dhaqan magaalada garoow ee caasimadda puntland ayaa dhigay mudaharaad ay uga cabanayaan sicir bararka iyo lacagta shilin soomaaliga oo aan la qaadanayn. Cabashada shacabka ayaa taagnayd bilihii lasoo dhaafay, taasoo salka ku haysay doolarka oo kacay iyo shilinka soomaaliga oo qiimo beelay. Dabadbaxayaasha ayaa codsanaya in wax laga qabto sare u kaca doolarka, dowladduna ay ka soo saarto awaamiir. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan in shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya lacagaha danabaysan ay diideen qaadashada shilinka soomaaliga. Waxa weeye magaaladii dabkii baa ka seexday, masaakiintii waa baktiday, hoos loysu fiirin maayo, doolarkii cirkaasaa la geeyey, kaashkii waa la qubay, hoos laysu fiirin maayo, dadkii shicibkaha waa baqbaqtiyeen. Dad masaakiina baanu nahay, kaashka iyagii noo socon jiray waa nala karidi, doolarna ma qaadano waa baqtinay, tuugsadihii ku kala siin jiray waa baqtiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii kaliga cunaha maay dadkii kale waa baqtiyey. Maanta waxaan soo banaanbaxnay lacagtii soomaaliga ahayd oo maanta la qaadan waayey. Saaka meherad baan tagay, lacag waan watay, lacag baan watay Soomaaliya, lacagtii soomaaliga ahayd aan watay. Waxaa la yiri lagaa qaadan maayo koob shaah baan ka cabay, waxaa la yiri lagaa qaadan maayo. Islaamiga kulliyooda labadan bir horta xaaladda sii bay wuxun tahay. Lacagtii waxaa la doorarka mararkeeda way soconaysaa, lacagta soomaaliyeed way dhexaysaa lalahay, midaan la yaabanayo horta ilaahay yaabii keenay. Kabtii sayfarada dubeeyo anaga soomaaliya nahay dhalad ah, waawe minina Mareykan, haddaan dhahaysa Mareykan noqda dabagaaban ku soconana anaga caadi runtu noogu taabta. Lacagtaasaa wataa labaatan bir waxaa u mucunaan, xaaladda way wuxun tahay. Marka waxaan doonaynaa madaxda Puntland iyo madaxda kale oo ismada ah iyo tan kale oo odayaasha ah in ma garanaysa arrintaas wax laga qabto. Waa ka qaban kartaa dowladdu, waxay uga qaban kartaa cidda kale oo iska qabanaysa oo baarlamaankaaba waa tan qabanaysa. Waxaan doonaynaa sarifka in loo gooyo rayd, amar lagu siiyo la dhaho raydka ku qabta 50 yuu dhaafin ama 30 yuu dhaafin. Waxaan qabaa dowladdu inay rayd u goyn karto lacagta. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ayaa xukuumaddu waxa ay awaamiir ku soo rogtay shirkadaha bixiya lacagaha adeegyada danabaysan ee loo yaqaano money electronic, iyadoo ay dowladdu amar ku bixisay inaan mobeelka lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Garoowe Axmed Saciid Muuse Axmed Barre oo shir jiraayd ku qabtay magaalada Garoowe waxa ayna sheegeen ciddii qaadan weyda shilinka Soomaaliga in tallaabo laga qaadi doono ayna dhici karto in lagala noqdo shatiga ganacsiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cid walba ay ku khasban tahay inay qaadato lacagta dalka. Waxaan u sheegaynaa in lacagta Soomaaliga ay shaqaynayso, degmada Garoowena ay ku qaadayso canshuuraha sidaa walba ay ugu qaadi jirtay. Waxay ku qaadaysaa canshuuraha suuqa ariga, suuqa geela, suuqa kalluunka, suuqa khudaarta, firshada, maxaa la yiraahdaa suuqa firshada. Lacagta Soomaaliga waxaa la xadiday lacagtii lagu qaadi jiray mobaylka, waxaana lagu xadiday $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karin sida sistemka lagu diri karin qof walba uu isticmaalo. Waxaan dadka u sheegaynaa in ay qaataan lacagta qiimaheedu sideedii hore ku soo noqonayaa. Waxaan rabnaa inaad qof walba uu qaato lacagta, dowladduna canshuurtay ku qaadaysaa. Cid allaale ciddii ka madax adeegtana waxaan u gudbinaynaa hay-adaha amniga. Waxaana laga yaabaa qaarkood hadday kusii madax adeegaan inaanu ka qaadno shatiyada ganacsiga oo ayan waddanka dibdamba uga shaqaysan. Faafis ay toos hadhay dowladdu, kaasoo oranayay dowladaha hoose oo dhammaantoodba waa inay ku qaadeen lacagaha Soomaali, waa inay ku qaadaan canshuurta. Arrinkaa waxaan rabnaa in la fuliyo oo ay degmooyinku dhammaantood, degmooyinka Nugaaleeda ay dhammaantood ku qaadaan lacagaha Soomaaliga ah ay ku qaadaan canshuurta. Dadkuna iyaguna ay qaataan, dadweynuhu ay qaataan lacagta, ganacsatada dhammaanteed kala duwan inay lacagta dalka qaataan ayaa la rabaa. Ciddii fulin weyda amarka ama lacagta qaadan weyda waxaa dowladdu ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garoowe.